isbitaalka xamar oo hooga tusaale u ah isbitaalada dalkeena ku yaala ayaa ballaariyay adeegyada caafimaad oo u haya bulshada iyo xarumaha uu ku shaqeeyo waxaana maanta la daahfuray qaybtan cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka xamar xaruntan ayaa noqonaysa xaruntii afraad ee isbitaalka waxaana loo qalabeeyay qaab casri ah oo ka duwan xarumaha kale waxaana isbitaalku horey ugu shaqeyn jiray saddex xarumood oo horey loo hirgeliyay isbitaalkan ayaa si maalinle ah waxa uu daryeel caafimaad u sameeyaa bulshada soomaaliyeed waxaana isbitaalkan ka howlgala dhaqaatiir isugu jirta soomaaliya ajaanib kuwaasoo aqoon duruqsan u leh cilmiga caafimaadka xafladda xarigjirka xaruntan cusub ayaa waxaa ka qayb galay maamulka sare ee isbitaalka xamar qaar ka mid a dhaqaatiirta isbitaalka iyo dhallinyaro caanka baraha bulshada isbitaalkan ayaa kasbaday macaamiil badan oo ku ammaanay howlaha caafimaad ee lagu kalsoonaan karo uu bulshada ay u hayaan waa kan maamulaha guud ee isbitaalka xamar dr maxamed cabdiraxmaan xuseen oo ka warbixinaya xaruntan cusub ee maanta la daahfuray iyo shaqooyinka guud oo isbitaalka xamar u haya bulshada soomaaliyeed waxaa farxad noo ah inaan maanta xariga ka jirnay xaruntii afraad oo ku shaqeynayo isbitaalka takhasusiga ee xamar specialist hospital isbitaalku wuxuu horey ugu shaqeyn jiray saddex xarumood oo waaweyn kuwaasoo ugu adeegi jiray bulshada soomaaliyeed xaruntan oo ku qalabeysan qalab casri ah oo aan ugu talagalnay in bulshada soomaaliyeed uga caawino kuwaasoo la daalaa dhacay xanuuno kala gedisan isbitaalka waxa uu ku guuleystay inuu daaweeyo bulshada soomaaliyeed haddii dal iyo dibad ay kaga imaadeenba isbitaalka xamar xaruntiisa magaalada muqdisho wuxuu hore u baajiyey bukaano badan oo safar caafimaad dibadda u aadi lahaay uu ku daaweeyey magaalada muqdisho marka isbitaalka xamar sidoo horey bulshada soomaaliyeed uga caawi jiray wuxuu lahaa qeybo oo friya oo ugu talagalay haweenka soomaaliyeed markay ur qaadaan ilaa ay ka dhalaayaan iyo caruurta intaba isbitaalka furiya ugu shaqeeyaa marka waa ku faraxsanahay inaan adeegeena sii kordhino bulshada soomaaliyeedna ilaa ay ka maarmaan inay caafimaad dibadda u aadaanna aan hore usii wadno qaar ka mid ah martidii ka qayb gashay furitaanka xaruntan cusub ayaa ku ammaanay isbitaalka xamar shaqada adag ee bulshada u hayo waxaana ay xuseen isbitaalka xamar inuu yahay saaxiibka bulshada isbitaalka xamar inuu furo xarun kale weliba xarun weyn oo xarunta afraada isbitaalkan waxaan ku ammaanaa dad fara badan oo bukaanaha yimaadaan dadka bukaanada qaarkood waxay kuu sheegayaan inay ka badbaadeen dalka dibaddiisa in loo qaado oo dhaqaatiir ajaaniba oo qaliimadii sameynaya halkan ay u keeneen tan kale waxaan ku ammaanaa isbitaalka waa isbitaal og xaalad dadkeenna waa dhimriyaa mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka in la yidhaahdo daawada iska bixi amba si friya loogu shaqeeyo waxaan kaloo ka codsanahay inay ballaariyaan mar walba una dhowaadaan dadka soomaaliyeed ee tabarta yar in ay wax qiimo dhimis u sameeyaan sida haddaba volunteer ay ugu shaqeeyaan dadka soomaaliyeedna way u baahan yihiin in waddanka la keeno dhaqaatiir profeshina iyo weliba qalab iyo saalooyin aan isleenahay maanta tiyaataradii caalamiga ah qaliimada ayay la tartamayaan xaruntan cusubna waxaan ka rajaynaynaa shaqo lamida ama ka sii fiican shaqadii loogu bartay saddexdii hore ee xarumaha isbitaalka xamar waxaan sharaf weynaya inaan ka soo qayb galo furitaanka qaybtan afraad ee isbitaal xamar runtii aniga waxaan dhihi lahaa isbitaal xamar inay ka bedelo oo aan dhihi lahaa isbitaalka caawiyaha ummadda soomaaliyeed waxaan arkay dad aan 100 qof ka yareen oo wax lacag aan laga qaadin runtii aadu ummadda u caawiyey dad dibadda aadi lahaa oo intaasoo kun intaasoo milyan dollar uga bixi laheed oo dhaqaatiirta qualitaid la oo ajnabiya u keenay runtii waxaa farxad noo ah ummadda soomaaliyeed in aan haysanno una mahad celino runtii dadka fikradda ka dambeeyay in la aasaaso isbitaalkan waxa ay qabanayaan ka sokow xataa ajara arkaysaa inuu u socdo waxaa arkaysaa inay aakhiriya adduunyaba qof bini aadana ilaahay waa karaamaya bini aadanka qof bini aadanoo xanuunsan qofkii daaweeya asoo xanuunsan asoo socda gurigiisa u aaday runtii lacag macna ma samaynayso waxaa ogaan kartaa ilaahay agtiisa qofkaas waxa u yaalla waxaan idin dhihi lahaa ummadda soomaaliyeed sida isbitaalkan uu noo caawiyey in isbitaalada kalena hormuudka isbitaalada dhihi karaa oo ku yaal aaga dhinaca degmada hodan gaar ahaan isbitaalka xooga dhabtii isbitaal xamar bilowgii hore ee xaragjarkii ugu horeeyey ee xaruntii ugu horeysa la furo qayb ayaan ka ahaa maanta nasiib ayaan u yeeshay inaan xaruntii afraad markaasi aan goobjoog ka ahaado dhab ahaantii waxaan dhihi karaa isbitaalka wuxuu qabtay waxyaabo badan oo bulshada markaasi horey ugu baahnaayeen iyadoo weliba wax shan sano ka yar uu jiro ayaa waxaad moodaa in isbitaalka inuu jiro qarni amaba nus qarni taasoo markaa ka dhigan waxqabadkood inay yahay kuwo markaasi bulshada wax badani markaasi ka tirtay sidoo kale aan ugu mahadcelin isbitaalkan inay yihiin kuwo sidoo kale ku fiican dhinaca samafalka maxaa yeele waqti xadarkanba waxay markaasi wadaan
qaliino iyo daawooyin iyo jiif qofka oo lacag la markaasi loo sameeyo taasoo aan dhigi karo waa yarta isbitaal markaasi ku yaal ee Soomaaliya ama Muqdisho ee sameeya ee qaab free aan qofku ku daaweeyo ku qalo daawana ku siiyo hadana markaasi meesha jiif lahan uu siiyo kaasoo isagoo markaa lacag baan laga qaadin u baxayo waxa la yeeyay maamulka isbitaalka Xamar aad baad u maasantihiin dhaqaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgalay isbitaalka Xamar ayaa dhankooda bogaadiyay xaruntan cusub ee maanta la daafray iyagoona tilmaamay in hadii jiray diyaar u yihiin waadiga bulshada مبارك لكامل الصوماليين وكامل المرضى في الصومال وكامل الأطباء في مشفى حمر وكامل الكادر الطبي والإداري في مشفى حمر افتتاح الفرع الرابع للمشفى نتمنى دوما نحن كأطباء وكادر طبي موجود بالمشفى تقديم الرعاية الصحية الكاملة للمرضى ونتمنى دوما دوام النجاح ودوام التقدم للمشفى نبارك لكل الشعب الصومالي هذا الافتتاح الجديد لمشفى حمر سبيتالكا حمر مستمرون نحن إن شاء الله في تقديم الخدمات الطبية لكافة الشعب الصومالي كما كنا سابقا وكما سنستمر إن شاء الله متمنين دائما الشفاء العاجل لكل المرضى في كل مكان رجينا الله عز وجل أن نكون جزءا من عون إخواننا في الصومال على التقدم وعلى الازدهار في القطاع الصحي إن شاء الله أنس محمد الصومالي شبل تي في مقدشو